inta badan waa kala khatar badan yihiin. Waxyaabaha maanduuriyaasha la isticmaalo waa kala khatar badan yihiin. Dabcan aniga qof dhakhtar ah oo caafimaadka wax ka bartay inta badan ma yihi, laakiin waan dareemi karaa bulshada dhibaatada ay ku hayso dragiska. Dabcan saddex dhinacba waan ka eegi karnaa. Number one waxaa noqon karo siqaafa islaamiyaha ama dhinaca shareecada. Qofka marka uu dragis isticmaalo waxaa ka dhumayso tarbiyadii qofka ayaa lumayso, waxaa lumayso siqaafada ama dhaqankii Soomaalinimo iyo mid muslimnimo oo diintii ayna fartay ayaa lumayso, waxaa lumaya shaqsiyadii qofkiiyaa dilmaayo, micnaha balwadiiyaa dilayso shaqsiyadiisii. Dadka waa ka soconaanayaa, waxaa la leeyahay qofkaas balwad ayuu isticmaalaa, qofkaas waa sidaa iyo sidaa. Dabcan waana dhibaato xagga yacni diinta oga imaanayso qofka. Marka taa ka gudubna iyaduna qodobka kalewaad wuxuu noqonayaa qodobka xagga caafimaadka qofka, effect badan ayuu internalka u geysanayaa, sida isticmaalka sigaarka, shishada, qaadka, cirbadaha la isticmaalo, waxaasoo dhan waxay maaragtay mid walbo xubnaha bini-aadamka ee gudaha ku jira dhibaatooyin badan u geystaan. Sida dhakhaatiirta inta badan ay uga wacyigeliso oo aan ku aragno social media-ha ama meelaha dhakhaatiirtu joogaan isbitaalada, inta badan waa ku wacyigeliyaan qofka isticmaalka balwadda. Sidoo kale nambarka saddexaad oo ay balwaddu ay culays ama qofka ay dhib uga geysan karto ama isaguna dhibaato uga geysan karo haddii qofka balwad uu isticmaalo, waxaa ka mid ah amniga. Amniga laba u kala qaadanaa, amniga isaga qofka, tusaale qofka marka uu balwad isticmaalo isaga naftirkiisa isma kontrooli karo, isma oga meeshuu joogo, waxaa suuragal ah laba dhinacba inuu waxyeelay kasoo gaarto isagana inuu dad wax gaarsiiyo, isagiina wax la gaarsiiyo isagoo aan ogaalkiisa joogin. Ogaal nafeed ma laha, mid ogaal bulshana ma laha qofka. Balwadda isticmaalkeeda waxay ka wasgareyn kartaa marka in ay qofkii uu qof kale tooray geliyo si ogaal la-aan ah, oo bulshada markaa dhibaato uu ku keeno qofkii in maaragtay uu si kale qofka dhibaato ugu geysto, xitaa laga yaabaa inuu xabad ku dhufto isagoo askari ahaa oo balwaddaas intuu iska soo badiyay qoriga xabad qori isticmaalo xabad qofkii ku dhufto. Waxyaaba badanaa suuragal ah. Marka ciidamada amniga ayaa laga rabaa inay maaragtay wacyigelin u sameeyaan. Intii qofka marka uu wax geysto kadib la xiri lahaa oo xabsiyada lagu guri lahaa, waxaa ka horeyso in kahortag la sameeyo, wacyigelin la sameeyo, tiro badan dadkii la wacyigeliyo, loo sheego in maaragtay waxaan wax xun yihiin oo qofka horumarna uusan mar ka helaynin. Weliba dhalinyarada da-yarta hawa ugu darnaate barna mustaqbalkooda inaysan ku hagaageen inay balwad isticmaalaan. Balwaddu inta badan waxaa iska keento dhalinyaro uga isbaraan midba mid kale baraa, waxaana keenaysoo shaqo la-aanta tirada badan iyo waxyaabaha dhaqan duuriska ayaa hadda dalkeena ku socdo. Dhaqan duurintaas marka hadduu Ilaahay idmo, waxaa laga rabaa in media isaguna number one door weyn oo muhiima uu ka qaato. Dadka aqoonyahanada ee wax bartay ee waxaan effecti ay leeyihiin guud ahaan dhibka saxda ee geysanayaan aqoon u leh, in iyaguna media hor yimaadaan, u sheegaan bulshada, kana wacyigeliyaan. Doorka dowladda ay qaadanaysana waxay tahay inay talaabo iyo sharciyo iyo shuruuc ay kasoo saarto haddii maaragtay lagu arkaa lagu qabtaa meel heble iyadoo ku isticmaalayso meel heble. Waa aragtaa qofka marka uu sigaarka cabo xafiisyada dowliga ama xafiisyada shirkadaha ma geli karo, waxaa ku qoran smoking looma ogola qof sigaarka macnaha gacanta ku wata ama cabaayo. Si lamid a marka
qofka markuu sigaarka badsado uma baahno inuu sigaar cabaayo, isagaa sigaar ah qofka, oo qofkii oo kusoo ag fadhiistay exactly ma u baahnid inuu sigaar shito. Isaga markuu soo ag fadhiisto waxaad dareemaysaa inuu sigaar u shidan yahay oo kale, sababtoo ta isagii gudihiisa ayay ka soo baxaysaa, neeftiisa la socotaa sigaarka. Marka daad meeshaas waxaa ka dareemaysaa in dhibaatada iyo xumaanta bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay cabidda sigaarka iyo isticmaalka maandooriyaha. Qaadkuna waa sidoo kale, qaadku isaga qofka noloshu ka sii ridaa oo dhib weyn u geystaa. Waxaa la sheegaa in qofka marka uu qayilo oo qaad cuno inuu u baahan yahay ugu yaraan 18 saacadood hurdaah. Mar qofkaas mar uu qayilayo iyo mar uu hurdaayo, labadaas bis ay waqti uga dhammaanaysaa. Nolol iyo adduunna waxba kama oga noloshu ka dhacaya. Dhalinyaradana hadda soo koreysa midna uma wanaagsan. Wax noocaasoo kale aada ugu mahad celinaynaa media inay ka qayb qaataan, dowladduna doorkeeda insha allah iyadana waa sugaynaa si xaal lehna uga qayb qaataan. Marka laamin amniga hadday kasoo gelikaraan hortaga wacyigelinta, laamaha amniga waxay kasoo geli karaan qofka daraaga isticmaalo waa taa sheegnay, lababa waa iloobaya inta ay suntaas ku dhex jirto. Labada uu iloobayo qofku waxa weeyaan mar ogaalkii naftiisa waa tegaysaa, ogaalkii bulshada uu ku dhex noolaana maaragtay meeshuu ka baxayaa. Taasaa waxaa ka imaanaysa marka in qofkii marna naftiisa dhibaateeyo marna qof kale dhibaateeyo. Labada marba marka waa dhibaato oo bulshada dhexdeeda ah. Sidaas awgeed si aysan u dhicin bulshadaas inay isdhibaateyso ama qofka naftiisa inuu dhibaateeyo, si aysan u dhicin, amniga, qolada amniga ka shaqeyso, weliba qaybta wacyigelinta haddii ay jirto, haddii aysan jirin wax wacyigelin oo arrimaha booliska wax wacyigelin oo arrimaha yacni bulshada u qaabilsan, haddii aysan jirin, in hadda la sameeyo la wacyigeliyo bulshada inta aanan khatartu dhicin ka hor.